بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الكسو دوادا ورك اس ام اي عوانيمو قدو بدا دوار كان كوم مغرد دونتان نوحا كميدا قدوميا جفد ودني وحرين توغادين يا عبد الرحمن شق مهدي مادي او فرين قرال اح او كلها اللي يوحبناها جفد ودني وحرين توغادين يا اضافها عالم كوكو كالاسوغان برتيس فيسبوك صور ديغاي يا شركة علمدا سومالي دوغادين يا او غلاي مالنتي لباد qodobada kale ee warkan aad ku daawan doontaan waxa kamida dagaal beeleed u dhaxeeya laba beelood oo wada dega tuulada Wabiyar ee degmada Qabri Dahar ee gobolka Qorraxay oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Iyo xogaan idin ka hayno mid kamid ah dhalinyarada oo OSU ee gobolka Shabeelle oo jirdi loogu geystay tuulada Ciilan ee degmada Goday. Akhyar ay kuwaasi waa qodobada warkeena ugu door karoon haatan ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Gudoomiyaha Jabhada Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee Cabdi Raxmaan Sheekh Mahdi Maade oo fariin u diray dhammaan xubnaha ONLF ee ku kala sugan daafaha caalamka. Fariintaasi ayaa u qoray sidatan: ku socota dhammaan xubnaha ururka jawxo, waxaan muddada badan u halgamaynay oo shuhada badan u weynay oo shacabkeena Soomaaliyeed dhibkii ugu badnaa taariikhda loo gaadhsiin jiray ay u muteen wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed ee 10 milyan koor u dhaafaya aan xorayno ay hoodana ka tashadaan. Waxaan u nahay xubna jawxa ahaan malaayiinta shacabkeena ah, kuwaas oo la kala qaybiyey, la isku diray, la isku dilay, dhib badan isu wada geystay. Haddaba xilkeennu waa inaan dadkeennaas badbaadinno, midayno, cuduradaas lagu beeray ka daweyno oo aan kala qoqobnaantaas ka saarno. Haddaba idinkaa laydinka sugayaa inaad midayntaas hormuud u noqotaan oo fursad aydan u bannayn qaar dan gaar ah ku qaba inay dadka kala firdhiyaan oo magacyo loo kala bixiyo oo qoloba meel lagu qufulo. Yaanay idiin horseedin inaad dadkiina hoggaamin weydaan ood midayn weydaan. Dhibka ugu badan ee maanta khatarta nagu ah waa laba arrimood: dadkeennii hambadii ka hartay gumaadkii lagu sameeyey shacabkeenna oo maanta goobo cidla ah isku dilaya, oo dadkii isdhalay ee wada dhashay ee shalay dhulka wada nacfisanaya maanta tuulooyin iyo qabale shaydaan ay ku dagaalamayaan. Dadkeennoo aad u badan oo cadowgii inala dagaalamayay oo ku kalifay inay xataa walaalkood iyo walaashood dib u geystaan, inay iscaayaan, inay wax walba oo xumaan ah isku sameeyaan, taasi oo keentay inay dhammaan cadow isku noqdaan oo ujeeddadii laga lahaa laga fushaday. Haddaba haddii aad garan weydaan inaad dadkiina boggooda dhaydaan oo aydan ku mashquulin dabinkii la inoo dhigay ama la inoo dhigayo, oo aydan si dhab ah ugu guntan in aad cilladahaas si dhab ah uga hortagtaan oo aad daweysaan, dad la'aan baan ku dambayn doonaa. Arrintaasna dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha xil aad u weyn ayaa inaga wada saaran. Mideeyayaal noqda oo yaan awr dan gaar ah laga leeyahay la inagu kacsan ee idinku noqda kuwa kale ku awr kacsanaya. Mahadsanidiin. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya, ayuu kusoo gabagabeeyey warqadiisii gudoomiyuhu. Waxaa goor dambe oo caawa ah si nabad ah kusoo xidhmay maalintii labaad ee shirweynaha culimada, shirweynihii labaad ee ururka culimada ee ka socday degmada Dhagaxbuur. Shirkan oo maanta galay meel xasaasi ah ayaa galabta lagaga dooday qorshe shaqeedka ururka inta laga gaadhayo shirweynaha dambe ee ururka haddii laydmo. Ergada ayaa ansixiya qaab shaqeedka ururka, waxaana maalinta berri ah la dooran doonaa sheekhii usha u qaban lahaa ururka culimada Soomaalida ogaadeenya oo la doonayo inay hawlo muhiim ah gudaha waddanka ka qabtaan. Wixii ka soo kordhana kala soco wararkeena dambe haddii aan la ogolaado. Fildambiyeed loo geystay muwaadin reer ogaadeenya ah Xalgame Maxamed Kaariya oo ka mid ah dhalinyarada OYSU ee degmada Goday ayaa maanta si waxshinnimo ah loogu jirdilay tuulada Ciilan oo astimaada degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Xalgame Maxamed Kaariya iyo dhalintii la socotay ayaa socdaal shaqo ku tagay tuulada Ciilan, waxayna booqdeen xafiiska jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ee tuulada Ciilan si ay calanka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya oo horey looga dejiyey uga taagaan. Sida uu ku soo waramayo wariyaha wakaaladda wararka ogaadeenya ONA ee gobolka Shabeelle, waxaa dhalintii xafiiska jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya joogtay soo weeraray weerar ku soo qaaday koox uu hogaaminayo gudoomiyaha tuulada Ciilan ee xisbiga EBB, waxayna ku bilaabeen ulo ay wateen.
sidaan xogta ku helayna dhibane maxamed kaariya ayaa waxaa bud la eegtay kuna hubsaday guddoomiyaha tuulada cilaan ee xisbiga EPP oo magiciisa lagu soo koobay cumar iley ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka shabeelle iyo kan degmada godeytoona waxaana dhibane maxamed kaariya lagu dabiibayaa magaalada goday waxaa tuulada webi yar oo hoos timaada degmada qabri dahar ee gobolka qoraxay ka dhacay dagaal beeleed ay iskaga hor yimideen laba beelood oo walaala ah dagaalkaasi oo sababay dhimashada ilaa 3 qof iyo dhaawac kale haddaba waxaanu ka wareysannay arrinta colaadda beelaha oo soo noqnoqotay nuur maxamed faatulle oo ka mid ah golaha dhexe ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya haddii aan su-aashaas ka soo leexdo waxaa jirta dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeysay ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay xaalad uu deegaanku ka roona oo ah colaad inay beelu isdagaalaan taliyintii isbedelku dhacayna waxaa soo noqnoqonaysay inay beelba beesha u dhowdahay ay la dagaalanto oo yacni haddii colaadii ururad iyo tii siyaasadu ay dhammaatay mid qabiil oo beeleed baa jirta oo waxyaaba fara badan uun ee dadku isu haystaan intaan hadda xusuusano tusaale gobolkan erer oo kale dhowr meelood ay xabad qabiil ka dhacday simano oo kale oo ka tirsan degmada fiiq ilaa iyo intan une laba ruux baa ku dhimatay mayo mulqo oo kale ilaa iyo 8 ruux baa ku dhimatay qarsoon meeshii qoraxay iyo xagka ay wadaagaan gobolka doolo oo kale ismooday intaa iyo inka badan baa ku dhimatay maantadan aynu taagannahay degmada qabri dahar meel 10 kilomitr u jirta waxaa ku dhimatay ilaa iyo 3 qof ah marka inta waxaa ka badan aynu ognahay lagu dhintay qori laysla hortaagan yahay yacni waxaan moodaa dhibaato saamaysay wadanka dhan bal dhibaatadaasi sidaay u jirtaa maxaa sababaysa waa su-aal aada muhiim ah waana runtii arrin uu ku taallo leh waa geeri iyo dil aan la aqbali karin waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkaa sida qaladka ugu dhintay oo gacmahooda iyagu isku dilay oo dagaal aan micno lahayn isku dilaya aad baan horta dadka dhintay ugu tacsiyeynaa inta dhaawacana la hawl oganay khaasatan kuwii ugu dambeeyo maanta qabri daare ku dhimanayay meel webi yar la yidhahdo duleedka qabri daaro toban inay dhan tahay baan uga malaynaya waan aqaanaa meesha waan garanayaa waa geeri aan la aqbali karin geerida waan aqbalaynaa dad islaam aan nahay laakiin waa isdil aan loo dulqaadan karin maxaa sababay maxaa ku habboonay wixii ku habboonaaba laga qabtay saddexda arrimood haddaanu kala qabiyo horta arrintan maxaa sababay waa inay dadkeenu ogaadaan gumaysiga waxaa laga dhexlaa wax walba oo xun waxay ka dhexleen gumaysigii inay isdilaan waxaa loo abuuray dabin ayan weligood lugta kala bixi karaynin tusaale ahaan waxaa qabaleeyaa laysku haystaa iyo deegaamo yaryar dhulkan inta badan ma ayna jiri jirin wixii ka horreeyey 7-8 sano ee ugu dambeysay wixii ka horreeyey ma jiri jirin meelaha laysku haystaa waa dhul loo diyaariyey istraatiijiyadii ay dowladda ethiopia jabhadda oo nlf kula dagaalamaysay baa dadkii baadiyaha laga soo raray laamigii iyo wadooyinkiibaa loo dejiyey iyo tuulooyinkiibaa la dejiyey waxaa la yidhi meeshan reer hebel weydin kaale dadkiina waa la kala maray si xukunkooda iyo jabhadda inay la dagaalamaan ay u dhibyaanaato waxaa la yidhi meesha reer hebel weydin kaale hadday jabhadii soo marto waa inaad waxaysaan marka idin kaale dad kale ma iman karaan maa mana jirto dadkan wax dhulka u qaydiya ma jiro dhulka waxaa lagu milkiyaa islaamka iyo xeerarka adduunkaba waxaa lagu milkiyaa inaad yeelato wax ka soo saarto oo shaksiba looma mulkiyaaye qabiil looma mulkiyo looma mulkiyay wax nidaam ay ku qoran tahay nidaam dawliya iyo ku diiniya midna kuma qoro in qabiil dhul mulkiynaya istraatiijiyadaasaa marka qabiilka dhulka lagu milkisiyo ay jabhadda lagula dagaalamay marka horta gumaysigiibaa uga tegay sax welina maynan helin id ka xalisa dadku maynan helin waa nasiib darro yacni dowladdu waxay ahayd iyo xukuumadda hadda jirta inay dhibka dadka intay ogaato wajahan marka daaweynta waxaa ka fiican in laga hortago dadkani mudday murmayeen gobol walba keliyas ma aha simani iyo eradbase ma ahee deegaanka meel kastoo tagto iyo meel kastoo telefoon kula xidhiidho dadku way isdilayaan way saystaan waxay isku dilayaanna waa qabale wax la yidhahdo umabana suubadaan meelahani istraatiijiyad dagaal baa loo degayay istraatiijiyad deegaan kuma haboona kuma haboona marka dowladdu way ka warqabtaa waxaa fiican inay prevention siiso samayso oo ka hortag inay samayso dowladdu ay wax kalaata dhibaatada marka hore maamulku waxaa la rabaa dhibaatada soo socota inuu garto xalliyana baa la rabaa
inaynan garanin oo inaan ogaanin oo inaan qabrida hore dagaalka ka dhacay maanta inaynan sii ogeyn waa ceeb weyn iyo fashilaad. Inaynan wax ka qabaninna wayba ka sii daran tahay oo dadkii maanta dadku dhinteen. Marka waxa weeye waxaa keenay dhibaatadan, waxaasa keenay gumaysigaa keenay istaraatiijiyad dagaal oo ururugula dagaalamayabay ahayd. Haddii laga baxayna dadkii in loo sheego in arrintii aan maanta loo baahnayn ayna jirin inay dowladduna fahanto, dadkana la kala raro meelaho ku habboon deegaamada dadka la dejiyo, loona sheego dadku inay yacni maaratay magaalo caadiya dhistaan oy reer magaalnimo ama wax nidaama u fasaxaya inay milkii karaan qabiil ahaan magaalo ay u milkii karaan inay jirin in loo sheego way ahayd oo dadka wax la daro. In amniga yacni maaratay dadka la sugo xubinka muwaadinka noloshiisa iyo naftiisu qaali weyn inay dowladdu sugto iyada mas-uuliyadeedu saaran tahay runtii waa arrin ceebteeda leh, waa arrin nasiib darradeeda leh. Inay dadka isku dhimanaya toban kilomitar qabridaare meel ku jirta oo inay dowladdu inayna ka warhaynina waa ceeb, inay intay ka warhaysa ayna wax ka qabanina waa ceeb ka sii daran wey. Ma garanayo haddaan anigu maanta noqon lahaa mas-uul arrintaas xil gaari uu ka saaranyahay oo bulshadii inuu xukuma loogu talagalay. Waxaan filayaa inaan istiqaamo lahaa una sii joogin haddii aan ama garan waayo ama wax ka qaban kari waayo inaan iskaga tegi lahaa halka. Laftuura waxaa jirta tusaale waxaa la isku dagaalamaa qabalooyin ama meel baadiya oo reer iska soo kahan qabalahaas maxaa dadka lagu siiyaa oo naf iyo faa'iido oo kaan ugu jira mushaar baa lagu siiyaa, balaashin baa lagu siiyaa, maxaa malacag baa lagu siiyaa, maxaa nafi oo ugu jira oo faa'iido inay meesha samaystaan faa'iido ay ka helayaan. intaan ogahay waxba waan tegay dhulka, waan maray min doolo ilaa iyo erar oo luqaama iyo lagahidi iyo sallaxaad iyo qubi waan tegay xagganna ilaa suuft meesha la yidhahdo dolocado iyo dolobay waan tegay xagganna ilaa diridhabo iyo xadka jabuuti waan tegay. Intaa qabaleyadoo dhan waan maray qabaleyada waxa iyo tuulooyinka waxaan ka daataa qabaleega la odhanayo afkeedu waa tuule ee waa dib u dhac baa ka jira. Waxyaabihii noloshii aasaasiga dowladdu ma geyn karto, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii midna kama jiro. Dadku waxay ku go'doonsan yihiin dirgad yar ama jinkad yar oo la dhisay oo la yidhi idinkaalaha ilaashada, iyagu hal ahaadaani maxay ku leeyihiin oo maxay kaba caruurtoodii waxbarashadii bay ka hadhay, biyana kuma haystaan, caafimaad kuma haysana, bal degmooyinkiiba laga yaabaa inay hal ambulance uulin tuulo marka dowladdu ma heli karto. Ha noqoto faqriga Afrika la iskaga jiriyo, noloshiinu ku jiriyo, xaaladiinu ku jiro, dagaalkeenu ka soo baxnay, ha noqoto, waxaan rajaynaynaa dowladdu inay siyaasad cad ka diyaariso oo dadkan inta tuulooyinka laga raro magaalooyin fiican oo degi karaan oo ismagaaliyaan caanihii iyo subagii iyo foox iyo neefar iyo midwatinti isu yimaadaan ay dadku wax kala bedeshaan oy wax kala gadanaya saasi magaalo ku timaadaan. Laftuura waxaa jirta xilligii ciidanka jabada wadari xorriyadda ogaadeen ee wadooda ku jira oo aad ka mid ahayd hogaamintiisa ku sameysay taasi qayb ma aynan jirin beel beel la dagaalanta, waxaana xakamayn jirin sidaan ognahay ciidanka wadadu u mari jiray oo ciidankaasi ku xakamayn jiray oo maanta ka badan ciidankii kana awood badan kana dhaqaale badan oo new police ah waxa la tagalatay. Horta runtii waan amaanayaa ciidanka new police-ka meelaha qaarkood oo aan kula kulmay iyo siday gacan nooga siinayeen ama ay uga go'deen inay dadka kala celiyaan, waan ammaanayaa ciidanka new police-ka kuma dhaliilay. Siyaasad baa horta dhibaatada xalisee ciidanku maxaliya, ciidanku waa xoog la adeegsada, waa tool iska la adeegsada qayb ka mid a wey. Waan ku ammaanayaa meelahaan ku arkay saraakiishii hogaaminaysay iyo askartu ba inay ka go'onayda ma aynu ku dhiirigelinayeen inaanu meelo aanu dad kala hadalalay oonu dhibaatada ka hadlaynay inay wax ka qabtaan. Waa kow. Talabaad, jabhadda markaan ahay oon duurka joognay waxyaabahan ku guulaysanay laba arrimood bay dadkan akhlaaqda diiniga iyo salaada inaanu barno oo aad arki jirtay geerjirahu inuusan salaada ka tagaynin oo uu jamicaad isugu ima jiray intuu gabagabaystay inuu tukan jiray. Akhlaaqda diiniga dadka way kasoo dhismeen oo way fiicnayn. Waxaa kale oo jirtay colaad dadka dhexdooda ah ma jirine, waxaa jirtay colaad Ethiopia iyo dadka dhexdooda ahbaa jirta. Xukuumadda Tigreega iyo ciidamadii federaalka iyo colaad ahbaa jirtay. Xataa wiilka dibu goodhiga la odhanaya ama taadaaqiiga la odhanaya dadku colaad weyn waa wiilkii miya ka leexda bay dhihi jireen oo colaada mayna qabin. Taas markaa dadka in wax la qaray ahayd waxaana ka turjumaysay naftii huraha iyo mas-uulka isku si
raritaan iyo kalgacaylo reer reerkamaanaan hegsan jirin, ruux ruuxna kamaanaan hegsan jirin, dadkuna sidaas ayna noo kale hegsan jirin. Sidaas daraaddeed dadku waxay lahaayeen mabda iyo meel ay u socdaan bay lahaayeen. Okay. Marka aan taa ku guulaysanay dadku mabda bay lahaayeen maadaama oo ayna ciidanka xoreyntu kale xigsan jirinna dadku mayna kale xigsan jirin, dabcan way ka amar qaadan jireen. Taas waa bidca. Waxaad ka mid ahayd wafdi ama guddi loo diray inay xaliyaan colaadaha beelaha oo dabcan waxaad soo martay gobolka qorraxa iyo gobolka guxiga iyo goobab fara badan oo laysku hayo yaa tagtay. Intaan ogahayna waxaad ku dhawaad hal xabad joojina ka gaadheen goobayaa tagtay qaar ka mida. Waxaa laysku hayaa sidee jidkeeba lagu xalin karaa wixii dhacay baa inta xabad yaa sida. Horta kolka ugu horreysaan waxaan isleeyahay dowladdu waa inay la timaado ka go'naansho ay inay dhibaatadan xallisata. Annagu urur ahaan lixi jeclo iyo lahaansho dhuleed iyo dadeed iyo lixi jeclaan annagu ku dadaalayna. Awoodda wax fulinta horta kolka ugu horreysa iyo mas-uuliyadda koobaad dowladda iskale, xukuumadda iskale. Kow, xukuumaddu waa inay mas-uuliyad buuxda amniga dadka inay sugta ka qaadato. Kow, oo siyaasad cad oo dhibaatada lagu xalinaya leedahay. Talabaad, dadka xogogaalka oo ah sida jabhadda oo kale naftoodurayaasha waa inay talo jabhadda weydigaan. Jabhadda waxay garanayaan dadka kadaata iyo siday u degan yihiin iyo siday u deganayeen bay garanayaan. Ta kale sloganka iyo dabeecadda dadka walaaltinimada looga dhex abuuraya bay garanayaan. Waxaan ku carbisannahay dadka qalbigooda sida laysugu soo dumo oo meel loogu jeediyay jabhadu ay ku carbisan tahay. Waxaan rabaa inaan tusaale kuu siiyo. Markaan u kacnay gobolka qorxay iyo doollo khilaafka meesha dhexda isloodi u dhexeeya, wafdiganaga waxaa ka mid ahaa 2017 dadka kasoo jeeda ka mid ah. Waxaan xusuusanayaa naftii hore ka mid aha wafdiganaga oo markaanu uurra joognay nala socday oo reer doollo lahaa sida ay u xiisiinay dadku wanaaggiisa iyo sharafdiisa say u xiisiinayiin si aan wafdiga loo maamuusaynin bay u maamuusayeen ninkaa gaarka ah dadkii horega isku haystaan. Dadku waa dad wanaagsan, dad run maaha. Sidoo kale markaan tagnay yucub tagnay oo aan yucub joognay waxaad arkaysay tayba tubeentir dhinaca kale naftii quraha dhinaca kasoo jeeda ay samaynayaan. Dadku waa dadka sidaas weeye, waa dad isu garowsan weeye. Laakiin waxaa loo baahan yahay xogogaalnimo iyo qalbi daacad ah oo aan wax ka dambeeya jirin in dadka lala aaday u baahan tahay. Anigu waxaan isleeyahay haddii ay xukuumaddu ka go'naasho la timaado cidda ehelka waa ee nasteexa ka ana ay la tashato sida jabhadda oo kale ay la tashato, siyaasad cad oo qeexan oy dowladdu ka leedahayna meesha la helo in la xallin karo dhibaatadaasi fudud. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku jirnaa gabagabada walaysigaana. Ugu dambeyntii dhammaan bulsho weynta reer Ogaadeen iyo dadka dowladda kaa taabanaysa, maxaad kula talin lahayd inay marxaladan kala goonka ee siyaasadda khatarta ku jirta ay kaga gudbaan? Waxaan odhan lahaa horta dadkani dhul jacayl haddu sida ka yahay oo ay runtootahay dhulka jecel yihiin, dhulka axmaaran ka kaxaynaynaabaan lahayn, markaan axmaarada dhulka ka kaxaynaynay dagaalamaynin inala dagaalamabaya dagaalka nala galaa. Dhul jacayl marka maaha waxaa hayay wax kale ku jira, horta jibka kale ku jira dadku ay iska saaraan. Waxaana xusuustaan allihii abuurtay dhulka waxaa loo mulkiyaa fardi fardi baa loo mulkiyaa, qabiil reer hebel looma mulkiyay. Tal kale qodobka saddexaad waxaa weeye dadkani meelay dhulka ku qaybsadeen oo yidhaahdeen inagu reer hebel inagu reer hebel aan dhulka qaybsanna ma jirto waa inay ogaadaan. Sidaas darteed waa in ay dhulcaylka usoo noqdaan oo dhulka soomaaliyeed ee dadka soomaaliyeed degan yahay ciddaan soomaali ahaysaan uga difaacna ha isweydiiyaan. Kow, laakiin ruux soomaali ruux soomaaliya ka difaacaya waa jib kalaa ku jira, ruuxa maskax kalaa ku jirta waa ka hortataa aaminaan. Waa talabaade allah ha xusuustaan oo waa dad islaami ahe dhulka siduu ruuxu ku mulkiyi karay suusan ku mulkiyi karayn ha ogaadaan. Waa ta saddexaade laba nin oo mid waliba meel seexday midba dhinac baa bannaan, ruuxa walaalkii ah nin dilay ruuxan walaalkii ahay baa meesha usoo buuxinay. Ruux soomaaliya markaa disho ruuxa soomaaliya baa ku imaanaya. Qodobka ugu dambeeyan oo lahaa waxaa weeye magaalanima la diidayaa daaqsin laysuma haysto.
مجاله وحي كم مجاله وده دد كله بدلاً ومننا عانا وطا مننا صبغ وطا مننا رحول وطا مننا تلفوني إلكتروني وطا إيري سوي مادانا إكسشينج يروح كله بدلاً شاي ماشي كده على يكون مجاله وده أنت هسي هو تمجال دي بكو هيلي كرانا وإنا يقوي يبنى عن بل إسكا داي وحي مقوبة عهانا هي إنا يمو عرب يا فرانسيس يا إنجريز يا إنتيلو إما دانا يعني غينا قاطان يقطان مركا عرق أني نغا كذانا يعني وإني مجالو يكيني إما دان بل وذات قبل كوكوليكا كإيمانا يا إينا تدو معنا ما سمعين يسو فإذا دو أقوه استرتو حوية دادخ مركا ميلي سوي إما دان أو أي ميشو مجالو دو يأي وحال لهلا أدي جيدي أساس جاي دولة بحيج ترتين مركا سأل هلا يا نختار كي يا هدي إلى هلا لكم لبيه يسولات كي يا وحي يوم إن مركا سهلا يعني دتك وعيني فهمان هدي بعد يك سجور يعني مجاله وسجور يعني ما حيت هاي وحي مو بعنا دبلش بين مو بعنا دب بين مو بعنا دتك وعيني أنت من نمو أمة الصومالية وعيني بدو دو أمة الصومالية وعيني بدو دو كلمة إلهي وعيني كم بدو دو نقل كي إسلام نبغى يوضع دلش دو وعيني وإن لقح الشارة وحدتك كل جيني وهم البطاريق ده دك وقت جي لورنا يدك وين كعشرة وين الله هني هني كبدا أدي أدي بدو ما سنتاي دولاش نام جماعة يقدر يتها بدو ليه الكستو نبي داوري سموها أنت كسوق بكبرينا ورئيس جي نكار كان ليه على نبي نفتو هو رتا نور محمد فاتولا وكم ده سوين دو قصر رئيسا ما قول عن هاي جبدو بدر الحرية وبعدينيا صور هانجري تلياش مصر جيدا كحرية وبعدينيا أدي بدو ما سنت هذا بدو waraysigaasi ayaa ugu dambeeyay akhyaaray warkeenii caawinimo tan iyo intaan warka kan xiga isugu soo noqon doono waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo